السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أقيارتو أن جعلها يوم ميل والبو الدنيا كاغيسو قنتين يقور والبو حلو والبو يدين تهي وعنا وناكسن أيان كلي هنا ونانيقو صاحبكين مصطفى محمد علي إسلام مركزنا دوبيا ميديا كلا سو هالله برهان كلنا يوتيوب كان يسيدو كلا برتكلا فيسبوكنا دوبيا ميديا برتين يوتيوب كا يسيدو كلا اندوبيو dunida meel walba ka joogtaan waxa idin soo baahinaa hadba waxyaabaha dalkeena hooyo qodobada wararka ay ka jiro isla markaasina kuweedii ugu dambeeyay aan isleenahay bulshadeena way xiiso gelinayaan qodobadaasi aan diiraddan aan ku saarno isla markaasina kuwa xaqiiqda ku salaysan aan ku soo baahino haddaba qodobo aan idin wadna maxay tahay waxa ka mid ah baydhabo qulqulka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid oo gaarayaan maxay tahay galabta oo gaarayna Puntland iyo Galmudug madaxweynayaasheeda soo dhaweyn halkaas lagu sameeyay socdaalkooda waxyaabo salka ku hayo warbixin la xiriirto ayaa idin soo gudbin doonaa qodobada kale aan idin haynana waxay tahay Muqdisho maanta waxa ka dhacday doorashada golaha shacabka aqalka hoose 4 kursi oo ka mid ah isla markaasina kuwa lagu dooranayay Muqdisho isla markaasina yihiin kuwa ku matalayo gobolada waqooyi ee Somaliland xubnaheeda warbixin la xiriirta doorashadaasi iyo ku guuleystayaan ku soo baxay ayaa idin soo gudbin doonaa guddiga doorashada maamulada Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle oo fariin loo diray taasi oo ku aadan inay soo cadeeyaan caqabadaha ka hortaagan inay doorashada qabtaan warbixin kale oo idin xiriirtana waa idin soo gudbin doonaa qodobada kale aan idin haynana waxay tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada oo soo gaaray gabagabadii afar dhamaadka uu soo gaaray yaa u soo baxay galabtan ayaa guuleystay warbixin la xiriirto ayaa idin soo gudbin doonaa qodobadaasi Dubiya Media anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa idin soo jeedin doona balse aan ku yara xasuusiyo haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkeena ee Dubiya Media ee YouTube-ka soo dil istaagtay ana subscribe-ka noo saarin fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka noo taabo gambareelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon like-ta dhiirigelinayo inoo tahay taliya aragti waxa haysinna qaybtii hoose ee comment-ga nagu soo wadaag asxaabtaadana u sii share garay ee sii gaarsii sidii dad badan ay u sii gaarto sidoo kalena barteena kale ee Dubiya farta ee ku leenahay ee bartaan ku leenahay Facebook haddii tahay markii kugu horeysay adnigana aad dul imaadid aana noo saarin flowna dhihin fadlan flowna soo dheh like-tan dhiirigelinayo inoo tahay aragtidaadana qaybta hoose comment-ga waa nagu soo wadaagi kartaa asxaabtaadana waa u sii share garay kartaa mahadsanid عبد الباسط إسماعيل السود عبد الله محمد خضر أحمد مطان ولاد waa maanta doorashadii ka dhacday dugsiga tababarka General Kaahiye Ex School Buluziye ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho taasi oo ahayd 4 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee soo socda doorasho loogu qabtay magaalada Muqdisho kuwaasi oo xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ee soo socdo waxaana 4taasi kursi ay ahaayeen doorashada midkii hore isla markaasina ay ku tartameen ilaa 4 musharax oo kala ah Ahmed iyo waliba Cabdullaahi iyo Gohaad iyo Hindiye aydoon markii dambe Hindiye ee tanaasul saddexdii kalena uu ka guuleystay Gohaad guleed isla markaasina 101 ergo ay codeysay waxaana sidoo kalena kamid ah dadkii guuleystay maanta ee tartanka galay Hindi Fawziya Xaaji Aadan oo hore u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya gabagabadii markay soo dhamaatay natiijada waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashada ee heer federaal iyo kan kale ee maamul goboleed ee Somaliland waa kan natiijada maanta iyo xubnihii ku guuleystay waxa codbixiyaashu tartamayaashu sidan ay kala heleen Cabdullaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 22 cod Ahmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod marka kursiga tirsigu yahay 5 waxay natiijada ku meel gaarka ugu dhawaaqeen inuu tartan ku guuleystay oo helay musharax magaciisa la yiraahdo Guuleed Biixi Cabdi waxa wadarta codadka ka aamusay in Fawziya codka siini waa 5 cod
waxay heshay 93 qof ayaa codka kalsoonida siiyey. markaas natiijada kumeel gaadhka ah ee musharaxnimada kursiga 262 waxaa ku guuleystay annagoo markhaati ka wada Foose Yuusuf Xaaji Aadan. wadarta codka ka aamusay waa hal cod, tirada meesha fadhidaana waa 100 ergey weeyi. waxaa codka kalsoonida siiyey Cabdulaahi Cismaan Ducaale 99 ergey. waxaana cod si kumeel gaara xubinimada ugu guuleystay oo ugu dhawaaqaynaa inuu ku guuleystay Cabdulaahi. diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta gaaray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland kadib socdaal ee halkaasi ay ku tageen ciidan oo ku soo dhaweeyay Cabdicasiis Lafdagaleen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaasi, sidoo kalena xubnihii kale ee wafdigaasi la socda madaxweynayaasha iyo sidoo kalena ciidan halkaasi lagu soo dhaweeyay. socdaalka labadaasi madaxweyne Cabdicasiis Lafdagaleen ayaa wuxuu ku sheegay inay ka dambeysay inay ku casuumay 3 sano guuradii ka soo wareegtay dhisitaanka maamulka Koonfur Galbeed oo xilka asiga u haya doorashadiisa inay ka soo qayb galaan, asigoona sidoo kalena ka hadlayna wuxuu yiri sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Baydhabo munaasabadii sanad guuradii 3aad xilhaynta madaxweynaha Lafdagaleen. intaasi kadib waxaa sidoo kale hadalka qaatay Qorqor iyo sidoo kalena madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Dani. Qorqor ayaa ku hormaray inuu xun ku bilaabay bismillaahir rahmaanir rahiim. madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, wafdiyada ballaaran ee ka kala socda Puntland iyo Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sharafta leh oo kale reer Koonfur Galbeed, aad iyo aadan idinku mahadcelinaynaa. waa isla joognaa. aad baad u mahadsantahay adiga iyo shacabka soo dhaweynta ballaaran noo fidiseen. ayaa ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee heer federaal isla markaasina ku socota maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kalena Hirshabelle, waxaana fariintaasi tahay sababaha ee u qaban la'yihiin iyo caqabadaha hortaagan doorashada golaha shacabka inay soo kala cadeeyaan isla markaasina sida dhaqsiyaha badan laga codsanayo inay dardar geliyaan. bilaabin Puntland iyo Hirshabelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. ballantii loo qabtay guddiga doorashooyinka heer federaal waqtigeedii beentiina waxaa heer gabagaba marooyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay si habsamo lagu socday magaalada Muqdisho, ayadoon la soo gaaray iminka afar dhamaadka ama quarter finalka ee isku soo hareen ay 4 kooxood, waxaana diyaar iminka ah Shingani iyo Dharkeenley iyo sidoo kale Warta Nabadda iyo Yaaqshiid kadib kulamadii soo socday afartaasi ee gabagaba soo maraysa ee ugu soo baxaan 2 la doonayo inay noqdaan kuwa u tartamaya guulasha u dambeeya. waxaana la filayaa in ay dhacdo ciyaarta Shingani iyo Dharkeenley 21ka bishani aan ku guda jirno, isla markaasina ay xigi doonto 22ka bishani inay ciyaaraan Warta Nabadda iyo sidoo kalena Yaaqshiid, waxayna qayb ka tahay tartamada isboortiga ee kubadda cagta isla markaasina geeyigeena Soomaaliya laga qabto, waxaana ciyaarahani ay noqdeen kuwo xiiso gaar leh ayadoona Dharkeenley iminka la filayo iyo Shingani inay noqoto ciyaarta ugu xiisaha badan ee la sugayo. waa tahay daawadayaheena sharafta lahoyow meel walba dunida kaga sugan tahayna intaasina waxaan ku soo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahay ee idiin soo xulnay aan nagala socoteen barteena YouTube-ka Ethiopia Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebook aan ku leenahay ee Ethiopia. waxaana tan iyo mar kale intaan kulmi doono naga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.